بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صحافة ما تشرفت على أهل جوتها لما أنتم على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب رنتي مانتا وحا فرحدوين إياه أنا جاي مدعونا جمهورية الصومال أحمد محمد السيرايو إن مانتا وجهي لبعض مدارك إيقال إنترناشنال إيربورت aan maanta dhagax dhignay oo muddo runtii aan maartay ku hamiyeynay inuu noqdo madaarkani ama airportkani gagadan diyaaradahan inuu noqoto gaga caalamiya oo magac ay wadato ahliyeygii maxaa laha jiraan cigaal siyaasiga weynaa geeska afrika laga yaqaanay inuu noqdo madaar u dhigma madaarada caalamka ama madaarada afrika kala la tartamo noqdo saa la socoteen waxa inoo soo dhamaaday inta aynu hore u haysanay oo ahayd 2,460 mitir ama 2 kilomitir iyo badh yaan odhan karaa oo horey noogu jirtay oo qaybtii hore ahayd in dib loo casreeyo oo la saaro isma cusub iyadoo salka wax sii jiray oo sii dhisna ahaa. Taasina ahayd lacagtii koowaad ee noogu deeqday walaalaheena dowladda Kuweyt. Kadib markii si wanaagsan loo maamulay ay arkeen in hawshii sidii la rabay in loo qabtay, waxay dhashay in lacagtii hore oo dumaartay loo qaybshay 2 airport gegada diyaaradaha joogna cigaal international airport iyo gegada diyaaradaha berbera ay noo gaari weyday inay intaa in ka badan ay qabato. Waxayse ku qarceen walaalaheennii maartay macaawada horeyna siiyey inay intaa dhan oo ah 1,410 maantaan dhagax dhignay si loo dhammaystiro ay face 2 lacag ay noogu deeqeen. Tiina waa tamaanta aan dhagax dhignay. Waxaan ku rajo weynahay inay maanta sidiisa ka dhaqso badan u qabsoomi doonto iyadoo hadda hawshu maartay ninkii qandaraaska hore u qaatay maanta joogo ay u rakiban tahay ama maanta u taalo warshadii maartay iskuul laaqaysa sawirka jayga iyo daamurka oo maanta u baahnay in loo soo diyaagaroobo wax la mobilization badan aan u baahnayn. Runtii waxay idin muuqata ka saxaafad ahaan inaad ka markhaati kacdaan maalintan meeshaan nibinday ilaa maanta isbedelka weynee ku yimiday madaaradan Soomaaliland gaar ahaan cigaal tarasha airport iyo berbera airport gaar ahaan kanan joogno badarkaysaan hadalada rakhiiska ah in la dhegeysto maaha deedinka noo markhaati oo dhaho noo dhexeeya indhii caafimaad qabana waxay arkayaan isbedelka waddanka guud ahaan ku yimiday hadday wadooyin tahay hadday dhismayaashii maartay wasaaradda dowladda tahay hadday tahay airportadii waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen hamiga ah in dalkan waxaan u dhaqaaqnay in la dhiso oo marti horumarkiisa laga shaqeeyo oo adeegyada bulshada kor loo soo qaado. Nama dhibayso runtii hadalada faraha badan leh ee marti dadka mishaarada ay sheegayaan waxa weyn dhaliisha toosan ee wax sheega waan qaadanaynaa wixii naga dhimana waan gufaynaynaa. Laakiinse waxaan dadka u sheegaynaa in dalka u dhaqaaqay horumar sidii dalka loo dhisi loo gaarsiin lahaa dalka horumar loo gaarsiin lahaa waa gaalada ku mahmahdaa safarku u dhaqaaqay iyaduna ha iska ciidan meelaha joogjoogta dalkan wuxuu u dhaqaaqay in dib loo dhiso u dhaqaaqay in dib dhiskiisi weyne muuqdayo dee halka dhiskiisu marayo ama aan ka helno bulshada caalamka ee saaxiibadan ahaan ka helno ama aan ka bixinno ashuurtii ummadda ka ururnay dacayadaha rakhiiska ee laleeyahay ashuurtii ummadda lagu ururiya baa golo lagu baabiinayaa waa xaasha oo wax aad u fuulxun weyaan. Way shalay waxay idin muuqatay in cagafado la soo dejiyey wasaaradda beeraha loo soo dejiyey idinuma caawin cashuurtii dowladda ka keenay. Waxaa kaloo soo socda bariisaha daba imanaya qalabkii iyo maarta cagafada lagu dhisayay jidka qeere gaabo kaana waxaa kasoo yimiday cashuurtii ummadda laga ololeeyey iyo dakhligii dowladda Soomaaliya lahayd. Waxaa marka horumarka lagu dhisayaa waxa weeyaan ta aan ummadda ka ururino oon si fiican u maamulo wixii ummadda aan ka helno beesha caalamka oo iyadana kalsooni aan u muujino oo iyaguna qof kasta wax kugu deeqa ama ku arka adoo si wanaagsan wax u qabsanaya wuxuu kugu dhiiranayaa inuu wax kugu daro. Wuxuu kaloo markuu wax kugu deeqana hadduu arka wixii uu kugu deeqa oo si fiican u qabatay oonad lumin hantidii wuxuu ku dhiiranayaa inuu intii in ka badan kugu deeqo. Marka taa waxaan leeyahay maanta mudda reer Soomaaliya waxaan leeyahay iyana dhegay ku dhega barjoobin boqolka af mishaarada dadweynaha ka fara badan waxaan qabanayna wax qarsoobeen maaha sidaa wasiirku sheegana dhagax beena ma dhignaanu
waxaan dhagaxaan dhigaynaa waxa weeyaan wixii aan ogaanahayno ee ama umadeena ugu deeqdo ama jeebka ay ku jirto qasada dawladda ku jirto ayaan dhagax dhignaa umada been uma sheegano wixii italku na gaarsiiyana waxaan ku tali jirnaa in muddada ilaahay maarka noogu talagalay inaan joogi doono dalku maalinba ciduba joogi doonta laakiin waxa laga yaabaa kuwaan calaanaya in intaan qabanay qaban doonaan ilaahay baa ogina qaban doonaan laakiin waxa leenaa waxaad qabateen wax badan baad qabateen haddii wax naga qabiyay yihiin bini aadan qabiya laga waayey maaye wixii naga qabiya ma dhaliil la noo jeedinaya ee jirana waxaan u diyaar nahay inaan gufayno oo muddada noo hadhan aan si maarta karaamo iyo sharaf leh umadda reer Soomaaliya ugu shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.